madaxweynaha maamulka khatuma cabdulla maxamuud cali haybe cagalule ayaa maanta qalab isboorti ku wareejiyey kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka cayn isagoo dhanka kalena furay koob ay ku tartami doonaan kooxaha heerka koowaad ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan cabdirasaaq cabdulaahi cumar wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka khatumo axmed maxamuud doolaal iyadoo ugu dambeyntiina munaasabadda uu soo gebagabeeyey madaxweynaha khatumo cabdulla maxamuud cali haybe cagalule isagoo la dardaarmay isboortiga dhanka kalena sheegay in jaayisooyin ay guddoonsiin doonaan kooxaha iyo shakhsiyaadka mutaysta inta koobka uu socdo inaanu isboortiga soo liisanaynin aanu maal gelino haddii qaab garan tahay haddii qaab qalad tahay marka inta kale waxaa ku daray madaxweynaha maanta waxaanu koobka u furnay seereheeda buu hoodle qalabkii dirayskii oo dhan nooc walba aanu dhammaystirnay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu marka waxaanu dhalinyaro dhammaantiin intiina halka joogtay inta maqanba ka codsanaynaa inaad nabadgelyada ku dadaashaan inaad isdhexgalka iyo ciyaaraha ku dadaashaan ciyaaruhu ama kuwa fudud ahaadeen ama kubadda cagta ahaadeen ama kuwa kolayga ahaadeen waxay xoojiyaan isdhexgalka dhallinyarada waxay xoojiyaan in qofka dhallinyarada ahi uu firfircoonaado oo caafimaadkiisu u siyaado marka inaad ku dadaashaan oo ciyaaraha isdhexgalka hadday magaaladan tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahay maamulka khatumo iyo soomaaliya guud ahaanba inaad ku dadaashaan oo aad dalbataan inaad dhallinyaro kale la ciyaartaan haddaad halka ku casuumaysaan iyo hadii furitaanka koobka nabadda ee degaankan caymeed garoomka xabada stadium aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu halkan kala qayb qaadanno waxaanu dhallinyarada ku boorinaynaa isboortigu waa caafimaadka maskaxda iyo jidhkaba qof aan isboorts ahayn maskaxdiisuna taa ma noqoto jidhkiisuna taa ma noqdo in jiilka soo koraya halka ay qori iyo maxaan ku dhahdaa ay wax kale ku baraarugi lahaayeen inay isboortiga ku baraarugaan waa waxa aad iyo aad iyo aad nolosha bini'aadamka u ah ama hadday caafimaad tahay iyo hadday isdhexgalka bulshada tahay iyo hadday amn nabadgelyada tahayba qofku intuu wax kale ku fognaan lahaa inuu isboortiga ku fognaado da'yarto waa aad iyo aad muhiim u ah waxaan rabaa ragga kan hadda halka kan horteeda tubani waa madaxdii berito waa mustaqbalkii waxaanu jeclaan lahayn inaanu ku boorhinno inay mustaqbalkoodu wuxuu ku jiraa nabadgelyadooda wuxuu ku jiraa maxaan ku dhahdaay caafimaadkooda isboortigu ku jiraa wakhtiga oo gaaban awgeed waxaan idinku boorhinayaa oo idinkula dardaarmayaa inaad isboortiga xoojisaan inaad isdhexgalka xoojisaan inaad amniga xoojisaan axmed maxamed nadiif kalsan tv buu hodle